ni saxaabada nebiga ka mid a ayaa nebiga ku yidhi gabadh heblaayo la yidhaha baa dariskayga, salaad badanna way tukataa, soon badanna way soontaa, laakiin jaarkayga carabkayga ku dhibtaa buu ka yidhi. markaabuu nebigu sal alla slam yidhi hiya fi nnaar, taasi hadday sidaa ku dhimata naar bay ku dhex jirtaa buu rasuulku yidhi. nin kaloo saxaabiya hadloo yidhi anigana gabadh heblaayo la yidhaha baa dariskayga, salaaddeedu ma badno, soonkeeduna ma badno, macnaha shanta waqtay tukataa, ramadaanka bisha ramadaanna way ka soontaa, laakiin jaarkeega ma dhibtay buu yidhi, carabkeeda kuma dhibtay, ka waran nebi allow. markaabuu nebigu yidhi taasi jannay ku jirtaa buu yidhi. janno diin fiicnidu salaad badnin maaha, soon badnina maaha. diin fiicnidu waxa weeyaan, diin wanaaggu waxa weeyaan min xusni islaami lmar'i tarkuhu maa laa yacnii, diintaada wanaaggeega waxaa lagu garanayaa maa laa yacniga inaad ka dheeraataa, diintaada wanaaggeega waxaa lagu gartaa lagu qiimeeyaa akhlaaqdaada wanaagsan baa lagu qiimeeyaa, diin wanaagga qofka uu leeyahay waxaa lagu gartaa xalaal cun qofku markuu yahay diintiisu, qofkaasi waa diin qiimo leh oo tayo leh weeyaan.